iyadoo weli magaalada dhuusamareeb uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta bilaha degagal mudug ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin dhinaca awood qaybsiga. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga cabdiraxiin xuseen caynlaawe. iyadoo uu socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega galmudug ayaa waxaa qaar ka mid a beelaha dega galmudug ay ka cabanayaan awood qaybsiga beelaha xilalka sarsare ee maamulka. beeldaaji cali ibraahim bood oo ka mid a waxgaradka mid ka mid a beelaha galmudug waxa uu qabaa in tanaasul ay sameeyeen xilligii la dhisaya galmudug, haddana ay u baahan yihiin in tanaasul loo sameeyo. maanta inay noo tanaasulaan haq baa loogu leeyahay, yacnii shalay nin kuu tanaasulina maanta inaad tanaasusho waa wax iska yani dhaqan ah amba iska sharciya, marka waa la haaya. waxaan annagu sheegahayno oo naga maqan waa inaan helno madaxweyne ku xigeen amba ra-iisul baarlamaan. marka waxaan codsigaas u jeedinaynaa beelaha degan galmudug. Wadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa dhankiisa sheegay in awood qaybsiga beelaha galmudug lagu qaybsaday sida loo kala badan yahay. laguma xisaabtamin madaxweyne ma bixin darajo, qolana kama qaadin qolana ma siin. waxaa lagu dhisay galmudug waa la kala badan yahay. beelaha galmudug beelaha u badnaatay xildhibaanada waxaa la siiyey madaxweynihii la siiyey. beesha kalaa ku xiskato iyada sukunta noqotay waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeenkii. beesha saddexaad oo ku xiskatay waxay helay guddoomiyaha baarlamaanka. qaabkaasaa lagu dhisay, laakiin madaxweyne qolana xil kama qaadin qolana ma siin. marka taas waxaan umaleynaa fikir qof leeyahay laguma salayn karo. mid kale waxaa lagu saleeyey degmaan waa lagu saleeyey, xildhibaanka federaalka waa lagu saleeyey. wax marka meeshaasi aasaaska halkaasaa laga soo qaatay, laakiin madaxweyne inuu qolo wax siiyey qolna wax ka qaaday, arrintaasu waa umaleynaa waa fikir shaado qof leeyahay. qaar ka mid a haweenka galmudug ayaa waxa ay qabaan in doorkoodii shirka dib u heshiisiinta galmudug aan la siinin. dad jira inuu yahay qolona tixgeliso weli mayna arag, waa ka maqannahay, maanaan helin. waxaan qolada dowladda dhexe oo gacanta ku hayso hawsha ka codsanaynaa arrimaha haweenka Soomaaliyeed ee galmudug leeyihiin inaysan maaragtaa waxaan jirin ka soo qaadin qaymaha aan annagu leenahay dumar ahaan iyo qoontada aan ku leenahay galmudug ama dowladda dhexe inaan helnaan u baahannahay. kubalahan annagii u sarreyno madaxda u ahayn iyo kuwo kale midna kuma jiraan oo kuma leeba tixgelinba inay jiraan ba lama ogaa. waxaa meeshaan isku abaabla qabiilooyin iyo maamul baa meeshaan galay. haddaba annagana arkayso beertan anu hadda joogno aan kaala warramayno sidaasaan shirka uga wada maqan. qoontada gabdhaha in la helo haddana gacan laguma hayo. midda labaad waxaa weeye wax walba waxay leeyihiin tixgelin iyo xurmo. inaan gabdhuhu xurmo ku lahayn maamul goboleedka galmudug shirarka ka socda. qodobka saddexaad waxaa waaye inaan isqabqabsiga wax faa'iidaa lahayn ee ay ka qurux badan tahay in la kala tanaasulo iyo in wax laysu ogolaado. annaga gabdha ahaan marka hadda waxaan samaynay maadaaba dib u heshiisiin arrintu tahay aana laga dixgelin inaan yaro tanaasulo, sababto waxa weye haddaan buuq iyo qaylo dhalinno meesha dhib badan bay keentay inaan fadhi iyo gogol dambe oo wadahadal ah miiska wadahadalka aan isugu nimaadno arrinta aan ka hadalno. cabashada ay qabaan qaar ka mid a beelaha galmudug waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo si habsami loogu socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega galmudug. cabdiraxiin caylaawe, somali cable, magaalada dhuusamareeb.